wanaagsan dhamaantiin dadka halkan isugu yimid iyo dhammaan marti sharafta kala gedisan ee panelka inoo fadhiisa oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Waxaan sidoo kale barnaamijka nalaga daawanaya telefishinada oo barnaamijkan uu si toos ah uga baxayo. Barnaamijkan gaarka ah ee aanu halka ku qabanayno waxaan uga hadlaynaa arrimo fara badan oo quseeya dhallinyarada iyo haddii ay ahaan lahayd duurka ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan nabadda kadib xasuuqii ba'naa ee ka dhacay isgoyska Soobe 14-ka bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena mawduucaas aynu ku faaqidi doonaa. Waxaa nagala qaybgelaya marti kala gedisan oo arrimaha nala lafaguri doonta, idinkuna dhankiina su-aalo ayaad weydiin doontaan martida halkan ku sugan. Dadka panelka inoo fadhiya ama marti sharafteena noo joogta xagga nala wadaagi doonto macluumaadka iyo xogaha ku saabsan arrintan waxaa ugu horeeya Cabdullaahi Maxamed Aadan oo loo yaqaano Salaamullaahi, waa guddoomiyaha qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay, waana nin rugcada ah oo wax badan arrimahan ka fahamsan. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Professor Cabdikariim Fagaase oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed isla markaana daraaseeyey wax badanna ka bartay siyaasadda iyo maamulka. Mar haddii siyaasad iyo maamul laga hadlana kama marna amnigii oo wax badan ayuu nabaddiina kasoo daraaseeyey oo wuu nala wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn Mune Xasan Maxamed oo loo yaqaano Mune Axlaa oo ah guddoomiyaha ururada dhallinyarada Soomaaliyeed oo run ahaantii dhallinyaradii Soomaaliyeed mateli doonta kana warbixin doonta inta ay fahamsan tahay iyo doorka dhallinyaradu ay qaadanayaan iyo mawduuca aan maanta halkan ku faaqidayno. Waxaa sidoo kale nagala qaybgeli doona barnaamijkeena aan maaragtay halkan galabta ku qabanayno Cabdifataax Maxamuud Axmed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, xoolaha iyo dhirta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo isna ah nin dhallinyaro ah wax badanna ka fahamsan xaaladda dhallinyarada iyo sida ay wax u socdaan. Martideenna ayaan markaasi jeclaan lahaa inaad ila soo dhaweysaan. Idinkana waan kaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aad inoo soo hurteen si aad barnaamijkan uga qayb qaadataan. Waxaan idinkana idinka sugaynaa talooyin, su-aalo waxtar leh oo mawduuca quseeya inaad nala wadaagtaan oo aad barnaamijka uga qayb gashaan. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa sidaan idiin sheegay. Mawduuceenna waxa uu ku saabsan yahay doorka dhallinyaradu ay ka qaadan karaan nabadda iyadoo la fiirinayo ama ay kasoo bilaabanayso baraarugeennuna uu kasoo bilaabanayo xasuuqii ba'naa ay ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Martida ayaan siin doonaa su-aalaha ugu horeeya, kadibna idinka ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ra'yi iyo su-aalo waxa aad qabtaan martida weydiin doona ama la wadaagi doona. Ugu horeyn su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo markaasi ah guddoomiyaha qurba joogta dalka kusoo laabatay, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad barnaamijka nagala qayb qaadanayso. Wax badan ayaa dhallinyarada kala socota xaaladda dhallinyarada. Waxaad ka mid tahay dadkii barisamaadkii xilligii nabadda iyo dowladdii dhexe iyo wax badan soo joogay. Marka adigoo fiirinaya xaaladda hadda dalku marayo, maxaa dhallinyarada u furan ama door nooca ee dhallinyarada u furan oo ay ku saameyn karaan ama ay ku sameyn karaan xilligan in ay kaga qayb qaataan nabadda kadib xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho? Marka waa doorkii dhallinyarada maanta dalkana dib u dhac weynaa ku dhacay. Waxaa jiray dugsi hoose sare dhexe, hoose dhexe sare ilaa jaamacad oo free ah, barasho free ah oona hal shilin ama waalid bixinayn ama qof kale uusan bixinayn ayaan annaga soo marnay wax soo baranay. Waa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad, all waa free. Markaasaa weliba waxaa dhacaya ardada jaamacadda dhigata bil weegii maalmaha khamiista gelin dambe waxaa la siin jiray 30 shilin oo la yidhahdo saabuunta ama basraaca ayaa la siin jiray. Xilligaas ayaa dalkan uu soo maray, waxaana lagu dhisay iskaa wax u qabsanta. Dalkan lacag ma haysanin, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay 20 sano iskaa wax u qabsaa lagu dhisay dalkan runti. Heer warshadaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha iyo mashaariicdan oo heer sare ka gaaray oo ciidamadeennana ay noqdeen ciidamada Afrika uga mataan awoodda badan ama libaaxyada Afrika loo yaqaanay, maantana dalka meesha u maray waad u jeedaan. Marka dhallinyaraa tihiin, dad yarar baa tihiin, waxaad leedahiin aragti dheer,
rabitaan dheer idin ku jira runtii waxaad adeegsanaysaan wax ballaaran oo mustaqbalka inta idin hartay cimrigiina inaad ku gaartaan aad rabtaan adduun aakharaba laakiin sida hadda ay arrin tahay ma noqonayso laguma gaari karo unless aad adinku isdaba qabanin oo qof walba shaqsi ahaan intuu meel u fariiso u ishisaabiyo maxaad ku leedahay dalka kan maanta waxa wey waajibaad midna waa waajibaad ku saaran midna waa xuquuq aad leedahay dalkaada xuquuqaad ku leedahay waajibna waa ku saaran yahay marka haddii aadan waajibka gudan xuquuqdii ma heli kartid laakiin haddaad waajibkaada gudato xuquuqdaadi waad helaysaa waajibka marka maanta koob oo dalkan idinka saara daatiin dhallinyarada waxa weeye amniga waa number one haddaan meesha haddaanay amni ka jirin xuquuq ma jiri karto cadaaladna ma imaan karto marka labada ugu darano maantana haysato dalkeena haysato waxa weeye waa cadaalad darro iyo amni xumo cabdullaahi aada u mahadsan yahay waxaan siinayaa professor cabdikariim fagaase sida uu cabdullaahi ka dhawaajiyey dhallinyarada doorkoodu waa furan yahay ahaa inay nabadda ka qayb qaataan nabadda ay dhisaan marka qaabab nuuce ah ayay dhallinyaradu nabadda uga qayb qaadan karaan madagaalu inay galaana habab nuuce ayay dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan nabaddaas dhammaan martida meeshaan aan wada joogna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu islaan kadib aadaa ugu mahadcelinayaa tiimka programka soo agaasimay meeshaan nagu wada marti qaaday dabcan waqtigu waa isku kooban haddaan boyntiga toos u gudagalo waxaan rabaa intaanan su-aasha xasan weydiiyey intaanan tilmaamin ama aan gudagelin inaan wax yar ka hormarsado arar yar ah dhallinyaro iyo macnaha nolosha ay u leedahay oo waxa ugu muhiimsan qofka bini aadamka inuu fahmo ay tahay adduunka waxaa la tilmaamaa waxa layihahdo wealth hanti iyo hodantinima adduunka la tilmaamaa dal walbana waxaa la dhahaa wuxuu leeyahay khayraad iyo wuxuu hodan ku yahay marka dhaqaalaha laga hadlaayo waxaa laga yaabaa su-aashaas haddiina la weydiiyo maxay soomaali hodan ku tahay markana la dhaho inaan la soo boodno badaan leenahay beeraan leenahay xoolaan leenahay laakiin dadka dhaqaale yahanada uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Adam Smith iyo rag badan oo ka mid ahba waxay qabaan hodantinimada iyo hantida dhabta ummad ay leedahay dadkeeda ummadu waxay hodan ku tahay dadkeeda waa waana dabcan wax la xaqiijiyey adduunyada la ogaaday dadka hodanka lagu yahay waa dadka fahansan nolosha iyo macnaha nolosha waa dadka le aragti waa dadka aaminsan inay dad yihiin nolol sameeyaan ishormariyaan waxna qabsadaan dabcan si walaalka hadda iga horreeya tilmaamayo waxaana lagu tilmaamaa maanta inaan nahay bulsho yacni bercentageka ugu badan 70% ilaa xad la gaarsiinayo inaan dhallinyaro nahay ififaale aada u qiimo badan waaye laakiin macno ma samaynayo haddii dadkaas waa tiro badan yihiin oo 70% dadka u badan yihiin dadka la dhahaayo dadkaas haddiisan fahamsaneen nolosha iyo macnaha nolosha wax macnaha ma samaynayso markaan taariikhiyan dib ugu laabano adduunyada isbedelada ka dhacay oo dhan dadka sameeyey dhallinyaro waa markaan diinteena iyo maaragtay isheegaanaan islaamic view markaan wax ku fiirino usaama ibnu zayd khaalid ibn alwaliid cali ibn abi aalib adduunka janji isbedeli ka sameeyeen dhallinyarin ahaayeen dowladihii ka dambeeyey amawiyiinta iyo dowla cabaasiya iyo dowla faatimiya iyo ilaa iyo khilaafadii ugu dambeysay islaamka khilaafa cuhmaaniya 1944 burburtay hoggaankeeda dadka haayey dhallinyari ahaayeen marka taas laga soo tago annaga taariikhdeena aan u laabano oo aan tagno xorriyaddeennii iyo xornimadeennii iyo soomaaliya inay soomaaliya noqoto oo xorriyad ay qaadato lixdankii waxaa saldhigga u ahaa majaraha u ahaay waxay ahaayeen dhallinyaro oo 13-kii iswaa'il waayeelle iyo odayaal ma ahayna dhallinyari ahaayeen maantay marka waxaan taagannahay qarnigii 21-aad waxaan ku jirnaa adduunyadii oo hormartay tiknolojiya hormartay dadkii cilmigooda iyo thaqaafadoodii oo hormaray maxaa yeelay 13-kii iswaa'il jaamiciyiin iyo aqoon-yahanno maysan ahayn haddana isbedelay sameeyeen oo dalkan maantay aan ku noolnahay iyo calankan aan higsanayno iyo xorriyaddan aan higsanayno iyo magacan soomaalinimada dadka maaragtay saldhigga asalku ahaa waa maanta marka halkaas meel ka sarraysaan taagannahay waxaan nahay aqoon-yahanno fadhiga meeshaan aan ku fadhino way yar tahay
qof amaan jaamacad dhigan ama jaamacad kasoo bixin in la helo dad aqoonyahanaa nahay resourceki shalay la haystay resource ka badanaan maanta haysanaa haddana dhanka waxqabadka iyo waxsoo saarka iyo waxtarnimada iyo dadnimada iyo horumarka iyo isfahamka iyo isla jaanqaadista boqolkiiba boqol waa ka liidanaa shalay meesha aan joogo meeshaas marka waxay tilmaamaysaa dadkeenna in wax badan ay ka dhiman yihiin fahamkii nolosha fahamkii dalka fahamkii wadaniyadda iyo fahamkii in qof walba noloshiisa iyo horumarkiisa ay ku xiran tahay qofka kale inuu la jaanqaado markaan soo aada marka boyntiga ugu dambeeyey oo ahaa 14 oktoobar iyo wixii dhacay oo dabcan waxaan ku tashanaynay iyo waxaan ku fikiraynay iyo waxaan sawiranaynay intaba aysan ahayn taariikh soomaaliya hore u dhacdayna aysan ahayn insha allah aan rajaynaynin mar dambe intaas iyo mid lamida ilaahay subxaanah watacaala aan ka baryana inaysan nagu dhicin waxyaalo badan oon ka baran karnaa jirto waxa ugu weyn waxay tahay wacyiga iyo baraaruga mushkilad marka la tilmaamayo waxaa la lahaa xalka mushkiladda wuxuu ka bilowdaa marka la dareemo inay mushkilad jirto inta aan la dareensanayn inay mushkilad jirto weli mushkiladaas xalkeedii ma la aadin mana loo jaanqaadin dhabbihiisa iyo jidkiisiina ma la raacin marka 14 oktoobar waxyaalaha ugu waaweyn oon ka barnayna waxay tahay kulamo iyo miitinno noocaan oo kale inay imaadaan inaan dabcan yani iswacyigelin iyo isbaraarujin iyo intay wax ka qaldan yihiin halkay wax ka jiraan in laysdhaho waxaan isleeyahay dabcan waa bilowga isbedelka waa bilowga in dhabbihii isbedelka dabcan la qaadayo dhallinyaradana waxaan ka wada marqaatinahay waxa wax horumariyana waa ayaga wax wax buriyana waa ayaga waxa ugu horeysa horta inaan isfahansannahay annaga dhallinyaraannahay inaan horta fahansannahay inaan dhallinyaro nahay inaan fahansannahay hantida iyo hodantinimada dalka inaan annaga nahay dan waxaa noo bilaabmayso in isku xirnaansho iyo baraarug la sameeyo maxaa yeelay bointiga hadda tilmaamaya waxay ahayd waxaa dhibka sameynaya dhallinyaro wa haddii wax la qarxinayan dhallinyara wa qarxiyo haddii wax la wanaajinayan dhallinyara wax wanaajiso in horta baraaruga dhallinyarada waxa ay tahay la dhex galo dhallinyarada saan iyo si lamida loo baraarujiyo la isu keeno loo furo doodo la wacyi geliyo yacni majaalka noocaasa markuu furmo waxaa bilaabmayso yacni awooddii dhallinyaronimada inay soo baxdo waxqabadkoodiina dabcan siyaasaday ku xiran tahay inta badan wax walboo la sameynaya waa inay siyaasad iyo nidaamay leeyihiin dadka siyaasadda iyo nidaamka dejinayo ama dhallinyarada dhexdooda ha iska dejiyaan oo dad volunteer ahoo organizers ahoo bulshada dhexdeeda ka abuurmayso isbaraarug yacni isxilqaamayso oo dadka kaambeyno noocaasa sameynayan ha abuurmaan ama dadka maamulka u haayo ayaga xaggooda ha ka dejiyaan siyaasadda ay ku maamulayaan dhallinyaradu iga faa'iidaysanayaan waa labada boynti oo dhallinyarada isbedel waa mahadsan tahay professor fagaase isla su-aashan ayaan waxaan siinayaa gudoomiyaha ururada dhallinyarada soomaaliyeed muna xasan maxamed muna axla muna qaabab nooce ah ayay dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan nabadda dagaal un bis inay nabadda uga qayb qaataan miya mase habab kale ayay jir maadaama dhallinyaradii ka mid taha dhallinyaradii ku dhex jirto nuucyada ay dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan nabadda ahmiyad gooniya noo leedahay marka laga hadlayo dhallinyarada iyo nabadda runtii dhallinyaronimadu waa laga hadlay waa boqortooyo aan dib loogu noqonin markaad 4 gaartid cidna kaa yeeli mayso dib hal ii celiyay 15 sano iyo 20 sano iyo jaamacaddii iskuulkan dib ugu noqonaya way kugu adkaanaysaa muhiimadda waxa waaye su-aasha inaan gudaha u galno door noocee ayaan kaga qayb qaadan karnaa nabadda sideen nabaddu u xoojin karnaa yay tahay nabaddu cidda ay iskale nabaddu annaga ma lihin iyadaana leh iyadana ma lihin annagaa leh daanow nabadda iyadu naguma noole innagaa ku nool inaan fahanaa muhiim nambarka ugu badana dalkaanu leeyahay bulshadiisa 77% dhallinyaro waa haddana waa nasiib daro oo nasiib darooyinkana haysta ka mid tahay 73 dhallinyaraa boqolkiiba bulsho ka ah inaan bedeli kari weyno inaan door ku yeelan weyno inaan horumarkii dalka ka shaqeyn weyno inaan nabaddii ka shaqeyn weyno waa arrin kalento oo aan isleeyahay waxyaabo fara badan oo aanan ogeynaa waddanka ka jira marka markaan wax yar u noqdo doorka dhallinyaradu ay ka qayb qaadan karaan horumarinta iyo nabadda iyo qaabkii loo jeeyan karo dhacy
ayadadii 14 October ee sababta ka dhacday ee loo la bilaabay programka ogeydeen weyniga tuule ee ka gurmad qaran waxaan ku bilaawnay shan dhalinyaro maalintii aan soo imaanay qarax dhacay qaar dhalinyaraan waxa uu isbitaalada u dirnay habeenkii haddana fariisanay waxaan diisan gareynay qaabka bari aan u dhibaa aan uga falcelin karno dhibaatadii dhacday ayaan kala fariisanay subaxii 12:00 soo imaanay waxaan go'aansanay in isbitaaladii aan aado isbitaaladii xal information-ada naloo siinayay dhiig la'aan ka jirtay marooyin aan goosnimada waxaan ku xirnay wadooyinka marna iyadoo wadooyinka xabad dhacayso askartaad ogtihiin markay wax dhacaan inaan wadooyinka la mari karin isbitaalkeen sidii ku gaarnay innagoo nambarka nambarkii ka badana shan dhalinyaro ay soo baxday dabkaan taagnayn markii oo subaxii 12:00 isbitaalka markaan tageynay 380 ka badana ahayd marka saameynta ay yeelan kartid aad ay u weyntahay laakiin inaad garatid inaad awood leedahay inaad garatid inaad wax qaban kartid waa micno kale sameynaysa markii isbitaalka aan kasoo tagnay xaruntii aan raadsanay aan fariisanay sidii aan wax u dhisaan garaynay waxay ahayd wax kale haddana inaan dhisaan garaynay qaabkan u shaqaynaynay cidnana ma taageeraynay dowladna lama joogin hay-adna ma saboor garaynaynay soomaali kaloona garab joogta ma jirin micnaha aan sameynay waxay ahayd inaan abuurnay call center waxa la yidhaahda meel telefoonada ay dadka soo wici karaan eheladooda ay laayihiin si isbitaaladii ugu raadin waxaa abuurnay group la yidhaahda logistic group oo supply garay raashinka iyo biyihii lacagihii aan suuda tarnay isbitaalada geyna abuurnay waxaa abuurnay nin walba gurigiisa intuu aado kombyuutar soo qaata dan kombyuutaradii waxaanu abuurnay system ah inaan data u sameynay aan isgaraynayna dadka dhintay tiradooda intay leegyihiin inta dhaawaca ah inta garaaw ah inta la qaadi karo ee dowladda haddana u report garaynayna isbitaaladii haddana lagu noqdo waxaa abuurnay group caafimaad ee soo report garay dhibaatooyinka dhacay abuurnay intaas waxaa jirta marka group isku xiraayo coordination group loo isku xiraayo gurigooda isku xiraayo micnaha ay sameystay ma ahayn yacni micno dhow ma ahayn dhalinyaro dadkii dhibaatada gaaray waxaa helnay 800 inay dhalinyaro ahaayeen marka waa study kelii ee laga qaadan karo in waddankan intiisa badan ay dhalinyaro yihiin 700 inay dhalinyaro yihiin waa meesha keliya laga cabiri karo dhibaatada sababa ka dhacday 800 dhalinyaro ahaayeen oo aan hayno magacyadooda oo da'dooda aan hayno oo sawiradooda aan hayno waxa ay ka shaqeyn jireen ahayno hadday xaas leeyihiin hadday sanayn hadday keliyihiin hadday ay jidka maraayeen hadday iskuul ka soo baxeen hadday jaamacad u socdeen iyo hadday caday oo meesha ku iibinayeen waxyaabaha ka dhashay ognaa xanuunka intuu la ekaa famila badana ku aabo waaye ku hooyo waaye qaaraa ku ilmo waaye qaaraa ku hanti waaye yacni xanuunkaas inaan annaga naftirkeen waxaa muhiima cashir inay noo noqon karto wardoorka aan ku leenahay way caddahay waxaan qayb ka noqon karnaa dadaalada nabadaan qayb ka noqon karnaa yaanu qofka dariskaada dhibaateeya adigana kuma seegaayo ninka saaxiibka iskuulka kula dhiganaya jaamacadda kula dhiganaya ama iskuulka kula dhiganaya ama dariskaadaa dilay beri inuu ku daynaa ma umalaynaysaa akhliga dhalinyaradu inay shaqayso muhiimadda waxaa waaye doorka aan ku leenay waxaa waxaan qayb ka qaadan karnaa nabadeynta deegaankeena aniga ninka dariskayga ama gabadha dariskayda ah waxaan ogaan karaa dhaqdhaqaaqeeda waxaan ka shaqayn karaa farta ay qaadaysa inaan ogaan karo cawada waxay guriga soo gelinaysa waa ogahay waxaan qayb ka noqon karaa inaan dadka naftirkeeda wacyigelin u sameeyaan qayb ka noqon karaa ninka yarkaa dhalinyarada sameyna waa asaaga ideolojiyada loo adeegsaday diinta waad ogtihiin meesha ay ka taagan tahay yacni xagjirnimada ay ka taagan tahay ognaa dhalinyaradu doorka ay ku lahaayeen in xitaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey ee lagu dhibaateeyey deegaanada uu ku noolaa waxa badbaadiyey markii la dhagaxyeynayay odayada ay dileen waxa badbaadiyey ee garab istaagay dhalinyaray ahaayeen waxa dacwada la fidinaya dhalinyaray ahaayeen marka doorka dhalinyarada soomaaliyeed ee nabadda iyo in laga shaqeeyo marka ay noqoto ay ka qaadan karnaa way caddahay aqliyo ilaahay nasii garaadaan leenahay nabadda innagaa iskale iyada lama naha annagaana gurigayga markii agtiisa bambo lagu geliyo ee la dhibaateeyo waxa kow ee dhibaatada gaaraysa waa guriga aniga aan jiifanayo aan ku wiyanayo waxa dhibaatada gaaraysa waa hooyada iyo caruurtaydii waxaa laga yaabaa inaadan caruur lahayn laakiin waxa ii gaara waa walaalka waxa ku dhiboonaya walaalka ninka geysanayna waa dhib walaalka walaalka oo dhib geysanaya ma ku fiirsanayna ma ku fiirsan beri adoo ku dilaya muhiimadda waxaa waaye si loo ogaado marxaladda dhabta ee waddanka ka jirta inaan annaga daraaseyno war dhalinyaraanahay waddankan innagaa iskale ma wada guurayna ma qaxayna waddanka ma ka wada tegaynaa diyaasbara waa madoqanaynaa sida adeeroo kaleta waa soo noqda waa soo daalay laasim waa soo daalay waa imaanaysaa laakiin meesha ay imaanaysa meel bahalag
galad ma u soo noqon kartaa? Ma u soo noqon kartaa? Waxaad u baahan tahay meesha aad ku noolaanaysid, magac aad leedahay. Anigu waxaan tagaa wadamo badan, aan tagaa shirar caalami ka qayb galaa. Haddana iima suurtagalaysa inaan waddan islaameed iska dhiibo, laano meesha aan ku soo noqon doonaa caruurteyda joogaan oo hooyaday ku nooshahay oo gurigayga oo Soomaali meel walba magac kasta oo aad qaato, baasaboor kasta aad qaato, waxaad leedahay Soomaali waay, muhaajir waay, waa qaxooti waay. Marka quruxda yartaa iyo adduunyada yartaa oo nalatusaa dhalinyaraha samaysatay, waa samayn karayna. Wadankan waxaa marxalada soo gaarsii dhalinyare ahaayeen wada ognahay. Marka aan ku dadaalno annaga inaan aamina muhiim, ka qayb qaadashada nabadda waxaa ugu weyn in annagu aan aamini karayn inaan gacmaheena nabadda ku keeni karno, inaan annagu qayb ka noqon karno amniga, inaan annagu qayb ka noqon karno dadaallada maskaxda qofka bini aadamka lagu soo celin karaayo. Maskaxdii way degtay maahan, maskaxdii dhalinyarada waa la rogay. Waxaa loo adeegsadaa magacyo badanna loo bixiyey madaalayaasha waxaanaan lahaa, ma liibaanayaasha lagu liibaanaana la dhihi jiray, maanta ideolojiyad kalena lagu shubaaya. Maalin walba marxaladan taaganahay. Marka marxalada runtaa waxay tahay dhalinyaradu inay door ka qaataan qaabkii loo jihayn lahaa nabadda iyo markan waxaan siinayaa cabdifataax maxamuud axmed oo ah wasiir ku-xigeen ka tirsan dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug. Cabdifataax, nin dhalinyarana waa tahay, wax badanna dhalinyarada soomaaliyeed waad kala socotaa. Sidaad la socoto, qaraxii soo bixi ka dambeeyey dhalinyaradu waxay bilaabeen inay is-abaabulaan, hoteello ku shiraan, meelo kale ay tagaan, iyagoo gogol leh in dhalinyaradu ay muujiso kaalinta ay ku leedahay nabadda. Ma isleedahay arrintani waa arrin sii socon karta, mise waa wax laba maalin ahoo lagu hilmaamayo musiibada? Ilaa soo barshalay, way duduusaneed, maanta way dhisan tahay. Arrintaas ma isleedahay waa wax lagu iloobi kara, mise waa wax sii socon karo dhalinyaradii abaabuli karo nabaddii ay kasii qayb qaadan karaan? Soo dhawo. Aad baad u mahadsantahay dhammaan martida iyo dadyaaba. Runtii marka laga hadlayo doorka dhalinyarada, dhalinyarada soomaaliyeed doorar fara badan ay ka qaadan karaan nabadda guud ahaantooda. Intaan su-aasha u gudagelin, waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada soomaaliyeed ama kuwa inta fadhiya ah ama TV-ga naga daawan doonaba ama naga daawanayo, qofku isaga ayaa nabadda ka shaqayn kara. Maxaa yeelay ninka dambiile ahaa markuu falka geysanayo waa loo jeeda, laakiin lama sheegay, waa loo sheegi laaya beritu ama ku dhibaataya, haddana ku dhibaataya. Marka mar baa diiba oo dhibaato ay kugu dhacayso, si dhibaatadaas aysan usii socon, waa in kow laamaha ammaanka aad kala qayb qaadato nabadda xaafadaada, degmadaada, waaxdaada, iyo deegaanka aad ku nooshahay. Haddii deegaankaagu nabad helo, adigana nabadaad helaysa. Imise dhalinyaraa taqaaniina agihiina lagu dilay isaab ma laha, oo haddana waxba laga sheegeyn, oo qaarkood la yaqaan dadkii dilay waxba laga sheegeyn. Marka duurka ugu muhiimsan waxay tahay inaa ammaanka deegaanka aad ku nooshahay aad ka qayb qaadato. Haddii aan usoo gudagalo su-aasha, horta soomaalidu hal dabeecad way leeyihiin oo waxu inuu inta yar ay bilowga tahay inay aad usii qaadqaadaan kadibna xoogaa uu hoos u baxo. Sida aniga aaminsanahay, qaraxii zoobe qof walba Soomaali u saameeyey, guri Soomaali uusan saameynin qarax zoobe ma jiro. Xigto igaal qof walba u saameeyey filayo inuu jiro guri Soomaali ama ehel wax ku noqon inay dhacdo. Shalay meeshii laga joogay maanta waa laga joogaa iyada isweydiin uba shalay waa banaan baxnay. Dhalinyaradu way kacday, kacdoonay samaystay, wadooyina la xiray, wax badanaa isbedelay. Walaashay muna iyo tiim badan aaday u shaqeeyeen, way shaqeeyeen. Hawshu marka waa inay sii socota. Haddii hawshu ay noqoto dhacday zoob, way dhacday zoob, waa la dhisayaa inta dhibaato allaha u naxariisto. Mar walba waxaan way soo laabana, laakiin ku waa inay sii socoto. Laakiin dhaqanka Soomaalida maaha wax inay sii socdaan, waa inta yar oo xamaasada ama caatifadaas yar ay jirto.
marka waxaan rajaynayaa laakiin haduu ilaahay yiraahdo in isbeddel uu ka yimaado xagga dhalinyarada dhalinyarada soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyaradan halkan maanta fadhido inay noqdaan isha keliya ee berito lagu dayan karo qof walba adiga naftaada iska bilaaw xaafadaada ka bilaaw gurigaaga ka bilaaw qoraalkaaga islaamka fiiri qofka islaamka ah inaad wanaag u sheegto aad tidhahdo walaal waxaan waa dembi iyadaa ilaahay ajirkaa siinayaaba oo aad tidhaahdo walaalow waxaan waa dhibaata kuu keenaysaa adiga dhibaata ku keenaysaa reerkaaga u keenayaa walaal u keenayaa aabu u keenayaa imise aba magaalada cordamaanduba oo xabsiyada wiilashooda ka dhex raadiya xisaab ma leh markay wax dhacaan imise wiilaa in lasoo xiro dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah haddana aabayaashooda ee xabsiyada iyo saldhigyada ka raadiyaan marka inaad tidhaahid walaalow waxaan marka doorka ugu muhiimsan dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan waa xagga ammaanka ammaankana qof walba inuu asaga iska bilaabayaan aniga aaminsanahay qarxisooba kadibna waxaan rajaynaya in dhalinyaradu aysan noqonin sida dhaqanka soomaalidu ahayd in waxa marka uu dhaco la kiciyo kadibna laga dego balse ay noqoto wax sii socda insha allah saasaan rajaynaya markan waxaan siinayaa muno ahlaa ayaan markale ku laabanayaa muno waxaa laga wada hadlay muhiimadda dhalinyarada leedahay sida ay uga qayb qaadan karto waa laga hadlay waxaa la isweydiinayaa dhalinyaradu waxay u baahan tahay si ay nabadda uga qayb qaataan in la abaabulo in la isku xiro in dadkii la tusiyo muhiimadda ay leedahay yay tahay cidda leh mas-uuliyadda abaabulka dhalinyarada ma dowladdaa laga rabaa ma waxaa laga rabaa dowladda hoosaa laga rabaa cidda leh yay tahay aad isleedahay maadaama aad dhalinyaradii ku jirto waa maadsan tahay su-aal muhiima waa yay tahay cidda laga rabo inay abaabusho qof walba mas-uuliyada ka saaran qof walba mas-uuliyada waxay ka saaran tahay nabadiisa meesha uu ku noolaan lahaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa asagaa laga rabaa kow inuu asaga iska bilaabo qof kasta ama gabar kasta ama wiil kasta mas-uuliyad gooniyaa ka saaran inuu qofaanan ogeyn meesha uu ku noolaan karaayo way dhib badan tahay qofaanan ka fakaraynin gaar ahaan dhalinyaro aanan ka fakaraynin meesha ay rabto inay ku noolaato waxa ay rabto inay ku noolaato sida ay rabto inay u noolaato haddaadan ogeynayso kuu kala caddayn way xanuun badan tahay mar kale wax laga rabo dadka way kala duwan tahay abaabulka guud dowladda ka saaran tahay mas-uuliyaad ka saaran tahay wayse sii kala leedahay abaabulada kale ah in deegaankaada uu nabad noqdo gurigaada inuu nabad noqdo aday kaa saaran tahay iyo ehelkaada iyo asxaabtaada iyo meesha inta aad isleedahay way dhibaatay kugu noqon karaayaan aday mas-uuliyad kaa saaran tahay deegaanka maamulada iyo dowladda hoose qeybay ku lahaanayaan laakiin bulsho aan u diyaarsanayn in iyagu ay is-abaabulaan cidna ma abaabuli karayso ninka ama gabadha mas-uuliyadda haysa ee dowladda ka tirsan ama maamulka dowladda dhex hoose ka tirsan waa shaksi wuxuu heli karaa protection uu galo wuxuu heli karaa bri meel uu aado laakiin adiga shaksiga ah ee ku nool meel dhibaato ka jirto nabadna aan haysanin qof dhalinyaro ah iskuulkaadi iyo waxbarashadaada nabadgelyo aanan ku degi karin cawada aadan ogeyn inaad nabad ku noolaan karaysid waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay adiga waay si gooniya aday kaa saaran tahay marka annaga waxaad dareemaysaa in mas-uuliyaadkii gooniga ahaa iyo tii guud laysku khaldaayo qofka dowladda maxaa ku eedaa bullet proof oo ku jiraa sarow ku dhex jira meeshiisa waxaa laga yaabaa inaanan la gaari karin inta loo soo socdaan in la idilaa macquula marka muhiimadda guud way kala leedahay waana la kala qaadaya insha allah waa mahadsantihiin marka waxaan siinayaa marti sharafta kala duwan nagala soo qayb galay barnaamijkan isla markaana doonaya in ra'yi iyo su-aalo waxay qabaan ay nala wadaagaan guddiga halkan inoo fadhiyana ay weydiiyaan wixii su-aalo ay qabaan waxaan ka horreysiinayaa dadka intii soo diiwaangelisay ee jecel inay maaragtay su-aalahooda weydiiyaan annagoo saddex saddex qofood u siin doona xasanka haye ayaa inoo markaa dadka u dhiibi doona microfon bismillah waxaan salaamaa marka hore martida barnaamijka iyo kasoo qaybgalayaasha oo anaan ka mid ahay magacayga raxmaan cali bariis waxaan ka mid ahay urur la habeen bilee gabdhaha soomaaliyeed ku midaysan yihiin waxaan ahay xogeeyaha guud oo ururkaas su-aal hal su-aalan qabaa intaan weydiinin waxaan rabaa talada in aan wax ku darsado oo ahayd dhalinyarada qaabkee ugu qayb qaadan karaan dhalinyarada qaabo badana ugu qayb qaadan karaan oo haddaba ay qeyb ka yihiin kuwa waxbarashada haysto
waa dad camal heeyo wax barto laakiin waxaa kaloo ka mid ah kuwo saasoo kale u madax banaan waxbarashadana aan haysanin meela u shaqo tagaana aan haysanin waa xoog madax banaan intuu xooggaas madax banaan yahana inta laga maareynaayo ma u malaynayo in security buuxa la gaarayo waa kaali maqan waxaa kaloo maqan kaalinta isku xirnaashaha dhallinyarada iyo dowladda relationship between u dhexeeyo dowladda iyo dhallinyarada asagana ma jiro maxaa keenaya degmooyinkii oo u dhisneen systemkii degmo lagu yaqiinay system degmo waa degmada inay leedahay dugsi oo iskuul leeyahay waa inuu jiro station waa inuu jiro hadduu ilaah ku roon yahay meeshii bulshada membarka wacyigelinta degmada ugu magacaabnaa u ku shaqeyn lahaa asagana ma jiro adeeggaas hadduu soo noqdo ayadana waa xalismee is leeyahay su-aasheeda waxaan weydiinayaa gabadha guddoonka ururada ururo badan ayaa dhisan oo caasimadaba ha u badnaato ururadaas budget u degsan iyo siyaasad degsan oo hal meel oo laga wada duulaayo oo yoolka loo socda dadka gaarsiinaya ma jiro taas maxaa ugu qorshaysan dhallinyarada guddoonka dhallinyaradana dhammaantooda iyo adiga xiriir ma leedihiin waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha kasoo qaybgalay barnaamijkan daawadayaasha sidoo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta aqoon-yahanada ee meeshan fadhiya dhammaantoodan salaamayaa su-aal waa idin weydiinayaa sidoo kale talana waan bixinayaa talo haddii aan bixiyo ani waxay ila tahay in aysan dhibaatadan inaga saari karin xubin dowladda ah sababtoo ah waxaa innaga inagu jirta faragelin shisheeye faragelinta shisheeyena waxay mar walba beegsataa xubinta oo dowladda ah noocay doonaya ha ku saarta cabiidinta bresharka ha ku saarto ama ha gadato oo lacag ha ku saarto ama ha u hinjirto oo awood kale ha ku saarto laakiin innaga markaan dhallinyaro nahay oo aan doonayna inaan innagu ka howlgalno hawsheena suurtagal ma aha inay faragelin shisheeye inagu timaado inaguma imani karto innaga inaan ka qayb qaadan karno oo nabadda innaga dhalin karno haddaanahay shacabka khaasatan haddaanahay dhallinyarada baan aaminsanahay haddaba sidaan uga qayb qaadan karnaa waa meesha taala waxaa ani tala ahaantooda uga qayb qaadani karnaa kulley waa layga fikrada badan yahay waana layga aqoonyahansan yahay laakiin haddii aan taladayda soo fidiyo waxaan isleeyahay waxaa looga qayb qaadan karaa dhallinyarada in ay noqoto isku xid in loo sameeyo kadibna ay ka howlgalaan dhammaan qabaa-ilada soomaaliyeed ay isku keenaan ay horta iyaga nabad hor dhigaan qabaa-ilada soomaaliyeed nabad haddii ay hor dhigaan oo dhallinyarada soomaaliyeed khaasatan hadda maanta muqdisho haddii inta joogta intii la iskugu yeedho qabyaalad baa innaga ina duloosay qabyaalada aanu iska wacyigelinno aynu ururada gabadhaas waxaa la dhahay waxay ka mid tahay waxaa xiriirka ururada haddii ururada markay isku yimaadaan dhammaantood ani hadda ururka dhallinyarada qabyaaladii baan ka socdaa haddii ururada ay intay isku yimaadaan aan qabyaalada iska tirtirno kadibna aynu wacyigelin sameyno aynu ku lugayno wadooyinka xaafadaha degmooyinka ka gudubno oon muqdisho kasii gudubno oon maxaan ku dhahay sas u lugayno sidii ka dhacday kenyaba oo dhallinyaradu lugta dheer u gasha inay dalkooda nabadeeyaan taas waan kaga qayb qaadan karnaa tan kale ee ururka innaga iyo dowladda iska soo horjeeda ee dagaalamahaya innaga ururkana dan inooguma jirta inay la baabi'iyo waayo waa wiilal soomaaliyeed dowladdana dan inooguma jirta in la tirtiro waayo waa dowladdeennii waxaan samayn karnaa marka gacan shisheeye ma nabadayn karto haddaan innagu qoysaskeenni soo nabadayno innagaa u gudbi karna innagaa iyaga iyo iyaga isu keeni karna nabadna halkaa ka gaari karna marka su-aasha aan rabo inaan weydiiyo haddii aan u gudbo su-aasheedu waxay tahay wixii horay dadku way ku celceliyaan mar walba waxay dhahaan dowladda hore saasay ahaan jirtay saasay ahaan jirtay qabyaalad baa ina daashatay innaga waan isku hornimaadnay waxaa jira urur diimeed baa jira marka wixii hore wuuba dhacee wuuba ina dhaafay haddayna horumar aheed iyo hadday aheedba innaga maba arkin innaga horumar siyaan ku dhisan karnaa aan isugu xidhnaani karnaa khaasatan dhallinyarada siyaan isugu xidhmi karnaa gabadhaana su-aashaas inay iga jawaabto jeclaan ugu horeyn magaciigu waa iqraac abdirashiid fikir ahaan horta waxaan qabaa ra'yi ah dhallinyarada marka maantan inaan ku celcelinaynay sida ii muuqata hal ra'yiya meesha ka maqan kaas oo ah dhallinyarada hadda kuwa aan ciidanka ahayn
in aan marka hore ku baraarujin ee kuwa ciidanka ee garab siino si maxaa la yiraahdaa askariga uu dhiiranaan u helo kaliya muhiim maahan inuu madaxweynuhu amro mushaarkiisa ama ra-iisul wasaaruhu amro waxaa muhiim ah in annagoo dhallinyaro ah aan garab siino ciidamadeenna goob walba aan ku aragnana ammaan usoo jeedino muhiimaddu ma ahan in aan askarta mar walba dhaliilo usoo jeedino taa markaa ka imaado dhallinyarada laftirkoodu door weynay ka qaadan karaan nabadda taasoo oo ah in ayagoo dhallinyaro waxbaratay ah ururkii dhallinyarada ee s y l aqoon ma aysan lahayn balse waxayna dheeraayeen garaad iyo caqli waxaana maskaxdooda ay ka maarmeen arrinta la xidhiidho annagayna saamaysay oo ah qabyaaladda qabyaaladda aan iska dayno dhallinyaro door muhiima waan ka qaadan karnaa nabadda markaas waxaan ahay arday soomaaliyeed digta jaamacadda soomaaliya runtii waxaan salaamahayaa guddoomiyaha qurbijoogta salaamullaahi wasiirka galmudug rofesorka dhammaantiin waxaan isalaamahayaa marti sharafka runtii su-aasha waxay ahayd baan u malaynahayaa dhallinyarada soomaaliyeed amniga maxay ka qaadan karaa dhacdadii weyneyd ee ka dhacday soobe 14 October jawaabta aan ka bixinayo taas waxay noqonaysaa maya waxba kama qaban karnaa dhihi karaa aniga sababta aan saas u leeyahayna waxay tahay ma ahan aniga inaan meel guusa taaganahay laakiin waxaan ogahay dadka soomaaliyeed ama dhallinyarada si cagsi inaan u shaqayno gurigeenba tusaale waxaa kuugu filan dadkii hore waagii hore 2000 maxaan dhahayaa 1960 waqtigii yacni tekhnolojiyadda casriga hadda la isticmaalayo aysan jirin aqoontu ay macnaha aadka u yarayd dadku maskax aad u weyn bay lahaayeen way fikri jireen annaga maantayto tekhnolojiyadii macnaha markii la gaaray adduunka casrigaha waxaad moodaa macnaha dhinaca adduunka u dhaqaaqay maa dhinaca kalena u dhaqaaqnayba wax kasta oo adduunka ka shaqeeyo oo macnaha sida wanaagsan u shaqeeyana sida qaldan inaan u qaadanaynaa moodaa runtii waana wax muuqda dadkii hore waxay lahayn maskax buuxda aqoontooda ay ku dhisaan ay ku fakaraan ay wax kasta oo ku yimaadaan cashar ooga bartaan annaga waxaan haysataa macnaha cashar wax kama baran karno wax kasta waana soo marahayaan wax kastana fargeed baan iska leenahay waad ku mahadsantihiin waxba kama qorno asalaamu calaykum magacay waa farxaan cabdiraxmaan faarax waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo mudanayaasha waqtigooda noo soo horay haddii aan sii gudugalo barnaamijka maantay waxaan ka hadlaynaa kacdoonka dhallinyarada ama doorka dhallinyarada ay ku leedahay nabadda kadib 2014 October ee lasoo dhaafay qaraxii soobe kadib runtii waxay noo tahay dhiirigelin markii dhib dhaco dadka bini aadamka qulubtooda isku imaado qulubtaas markay isku imaadana waxaa laga rabaa dadka wax barteen oo annaga oo kale ah inay ka falceliyaan si positive ah yacni qof hadduu xoog leeyahay ama awood uu leeyahay wuxuu iska celin karaa 5 qof ama 6 qof ka badan laakiin waxaan leenahay maskax aan ku maamulno waxyaabo badan maskaxdeenna waxaan ku maamuli karnaa kaga hortegi karnaa sare ugu qaadi karnaa ku bedeli karnaa caqabado badan oo jiro waxaan ku gaari karnaa waxyaabo badan aan hadda joogin waxaan rabaa inaan weydiiyo mudanayaasha annaga waxaan ahay dhallinyaro waxaan diyaar u nahay inaan hore u socono waxaan diyaar u nahay inaan isbeddel sameyno laakiin ma haysano dhiirigelin ma haysano yacni dad na daba qabto ma haysano yacni waxyaabaha annaga u baahan nahay dad nagu garab istaago tusaale ahaan dhallinyarada waxay ka cawdaan shaqo la-aan ma nihin annaga ma dhahayno shaqahana loo abuuro laakiin waxaan leenahay haddii aan isku tagno oo barnaamijyo aan samaysano oo mashruucyo aan keensano oo dadkii yacni dhallinyaradii kale aan usku abuurno shaqo ma nalagu dhiirigelin karaa garab ma heli karnaa annaga haddii dhiirigelintaas ay sax tahayna sidee annaga naloo garab istaagi karaa xaggees wax laga bilaabi karaa waa tahay waa umaad celinayaa dhallinyarada dhallinyarada kalena waa siin doonaa waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada su-aalaha qaba iyo kuwa fikir qaba inay soo koobaan islamarkaana mawduuca laga bixin mawduucana waa dowrka dhallinyarada ee nabadda ay ka qaadan karaan kadib xasuuqii soobo ka dhacay dhibkaasna gaaray kadib sidee aan uga tababushaysanaa oo aan maarata dhexda ugu xiranaa inaan 500 kale haddana naga dhiman muhiimadda aan ka hadlayno waa taas su-aalaha badanaa laba su-aalo kamida muna ay ku socdeen
mid kamida waxaan filayaa in aysan mowduuc aqoonsan oo ururo iyo arintaas ka macna hadlin laakiin mid kale ah sidee dhalinyaradii loo mideyn karaa si ay nabad uga qayb qaataan oo gabadhadna bay ku weydiinaysay iyo wasiirka su'aasha kale la weydiiyay idana muna maasantihiin su'aalaha su'aalo qurux badan ay ahaayeen waqtiga aadna ugu ciriiri ah laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo koobo su'aasha abaayo oo raxma ugu horreysay oo ururada dhalinyarada dabcan markii program laga hadlayo follow-up question aan lahaa way imaanaysaa su'aalahan la isweydiinayo kamid ta ururada dhalinyarada waa xoog loo baahan yahay ani 2006-dii aan bilaabay inaan u ololeeyo arrimaha dhalinyarada ilaa halahan waxaan ku jiray qaabkii dhalinyarada soomaaliyeed loo heli lahaa codkooda in la maqlo waqti badan ay soo qaadatay laakiin walilahi alxamdu maanta in la heli karo number dhalinyaraa ee codkooda u doodi kara ee istaagi kara ee kulamo isugu imaani kara in la heli ol wala kala baqi jiray wala kala cabsan jiray kadib 2015-kii waxaan bilaabay inaan sameeyo ururadan baahsan ee awooddooda kala baahsan tahay ee mashaariicdan aan haysanin macag ahaana u jiro si loo mideyn lahaa loo heli lahaa mashaariic yaryar ee dhalinyarada wacyigooda garaadkooda kor loogu qaadi karo waxaan sameynay 42 urur ayaan isu keenay waxaan u bixinay Somali Youth Cluster Africa qalad lagu dhaho mideynta ururada dhalinyarada Soomaaliyeed waa 42 waxaan rabnaa marka inuu sii ballaarto si loo helo xoog mideysan oo aruursan aqli iyo cilmi iyo aqoon iyo muruqna ka mideysano awooddii dhalinyarada soomaaliyeed matari karaysa in la helo waxaa kalintoo jiro waxaa la sameeyey siyaasadii dhalinyarada qaranka la sameeyey waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay dib u arkaan ogaadaan siyaasadda qaranka ee dhalinyaradu loo sameeyey sidee loo dhaqangelin karaa waddan aan siyaasadiisii dhalinyarada shaqeynayn adduunyada waxaa waa aaday ugu adag tahay inay ku noolaadaan gaar ahaan waddamada Afrika waxaa lagu heshiiyey 2006-dii in waddan kasta oo ka tirsan African Union midowga Afrika ka tirsan inuu la yimaado policy uu leeyahay dhalinyaradiisa leeyahay marka 73% ay aan policy lahayn aaday u adag tahay aan ka fiirino positive wayga dhinaca fiican aan ka fiirino ruuxa ma naga turjumaysaa waxaan sidee noo sameynaysaa sidee waxbarasho la'aantii iyo caafimaad darradii iyo aqoon darradii iyo shaqo la'aantii iyo dayici tahriibkii sidee looga bixi karaa ma iga turjumaysaa inaan fiirino aragtideena adoo iskoobkeenu koobna waa sidee looga qayb qaadan lahaa abaay su'aasheeda kalinta sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan in la helo ama looga wacyigelin karaa wacyigelin mideysan loo heli karaa way caddahay dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigooda wuu sareeyaa hase ahaatee waxyaabo fara badan oo aad u xanuun badan oo ka mid yahay qabiilka oo aad adigaad u sheegtay yaa meesha ku jira markii 10 dhalinyaro oo inaga naga mid ah isku raacnay inaan u midowno aragti guud qaadano si dadkan loo samato bixiyo ama isaga kaashano si nabad loogu istaago waxaan imaanaya mid qabiilku ugu qabiil ah ee ka soo horjeeda nabada aad adigu raadinaysaa ee ka raasanaayo arrin kale ku hoos jirto meesha ee howl ugu jirta asaga wuxuu ku adeegsanaa markii adiga kariga adeegtay adeerka abkooga ayeyda waa aragnay inagoo 10 ah dhalinyaro inta isu imaanay warsideen ugu istaagi karnaa nabada loo sameyn lahaa front river oo gobolada loo maro dhalinyaradii codkooda loo soo aruuriya looga qayb qaadan lahaa horumarka dalka yaani dalkan dhalinyaro hadaysan u istaagin maanta cid u istaageysa ma jirto nin kasta oo masuul ah daga raadinaya intooda badan waa wada diaspora haddaad ogtihiinba kulli passport ay wataan berri waa tagaya caruurtooduna maqan tahay adeer aan la hoodan ku jirtid marka waxa loo baahan yahay waxay tahay in dakhliga la mideeyo dakhliga la mideeyo u baahan waa la saraaxa walaal dibka inta wado passport ay wada wataan lacag ay soo qaadanayaan qaarkood wadanka carqalad marka siyaasadeyaan ay rabaan wax kasta ka hadlaan wax kasta inay iyagu ay gacanta ku hayaan u baahayeen war innaga ma xaqooda waa u kaadinaynaa codka caruurtoodu waa dheereysteen innaga dhalinyaradeena wadanka ku nool waxa muhiim ah inaanu istaagno marka in la mideeyo oo aragti mideyn la qaatay muhiimadeedu noqonaysa in la helo dhalinyaro iyo goob nabdoon ay ku noolaan karaan waa maasiintii kaaga baad cilnaa su'aashaadi ammaanka ama amniga gawaarida inta badan sidaan ka warhayno wadooyinku waxaa taagan askar ama boolis ah ama nooc walba ah qofka wadaha gaariga ah waxaa loo baahan yahay inuu u hoggaansamo sharciga markaas meesha yaalo tusaale wadaad timid wadaad ku jirta waxa rabta inaad geed isku gees ugu baxdid
وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل على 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 المشروع الذي waxaan kala filayaa inay qayb ka qaadanayso amaanka naftigeeda askariga taagan waa inaa u fahantaa inuu yahay qof adiga ku shaqeynayo qofka ku shaqeynayo wuxuu ku leeyahay xuquuq waa inaa tacgelisa waa inaa ixtiraamta waa inaa si wanaagsan ula hadashaa laakiin hadii aad adigana marka horeba adigu xareysan maraayada ku dalacsan yahay asagana saakiyo dhan taagna binaadum waa u daalaya wax badan aad jiro marka inta dhibaatada kale oo jirta waxa kamid ah waxa laga yaabaa wiilka gaariga iska leh inuu soo wado bagaariga oo si saaxiibtinimo la iskaga soo qaato iyadan dhibaato kale iyadan qayb ka tahay marka hadii loo ogaansamo askariga go'aankiisa iyo sida shuruucda ah waxaan filayaa in ammaanka qayb weyn laga qaadi doono gawaarida dawadayaal iyo martida sharafta leh barnaamijkan nagala qayb galay aad baad mahadsantihiin barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan uga hadlaynay dowrka ay dhalinyaradu ka qaadan karaan nabadda iyo sidii looga gaashaaman lahaa in musiibooyin iyo xasuuqyo lamida kii soo baxa 14-ka bisha Oktoobar ay dalkan dib ugu soo laabtaan iyadoona dhalinyaro kala duwan oo barnaamijka ka qayb qaadanaysa ay dhiibteen fikra saliima su'aalo arrintaas la xiriirana ay weydiiyeen martida sharafta leh nagala qayb galay barnaamijkan halkan inoo fadhiyey waxaan u mahadcelinaynaa martideenna panelka inoo fadhiyo oo ugu horeeya Cabdullaahi Maxamed Aadan oo loo yaqaano salaamullaahi oo ah gudoomiyaha urbajoogta soomaaliyeed dalka dib ugu soo laabatay dalka jooga professor abdikariim fagaase oo ah aqoonyaha soomaaliyeed daraasayeena siyaasadda iyo maamulka waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa muna xasan maxamed oo muna axlaal loo yaqaano waa gudoomiyaha ururada dhalinyarada soomaaliyeed oo barnaamijka nagala qayb gashay iyo cabdifitaax maxamuud axmed wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug dhammaantiin waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin waqtigiina qaaligaan waan kaga mahadcelinaynaa barnaamijkiina waa naga intaa tan iyo kulantidana dambe iyo barnaamijkan la mid a waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo kulanti dambe waxuusana waa mahadsantihiin